waxaan ka soo hadlaynay in aad dreamkaaga ama hankaaga aad hanato iyo sidaad u hanan lahayd. waxaan maraynaa qaybtii saddexaad ee saad hankaaga u hanan lahayd. sidii aan ka bilownay waxay ahayd inaan ku weydiino 3 su'aalood 10 ama 12 cashiro soo socota si aad u ogaato intaadan cashirka dhageysanin in aad ka jawaabto su'aalahan. kadibna haddii aad noqoto dadka aan select garayna haddii rab raali ka dhigo inaad koorsiga markuu cashirkan dhamaado aan su'aalaha iyo si gaaban aan uga jawaabayno aan insha Allah taala ka qayb galino oo freega. haddaba questionka saddexaad waxa ay leedahay oo ay based tahay the reality question kan waxa weeye am I depend on the factors within my control to achieve my dreams. ma waxaan rabaa inaan hankayga iyo hamigayga ku gaaro wax aniga awoodda Allah isiiyo subxaanahu wa ta'ala ku xiran mise waxaan rabaa inaan ku gaaro wax kale. haddaba saddexda su'aalood waxay tahay number 1 ma waxaad rely garaynaysaa oo ku xisaabtamaysaa inaad goolkaaga iyo dreamkaaga iyo hankaaga aad ku gaarto talentiga adiga aad leedahay oo aad ku rely garaynayso oo aad leedahay ilaahay awoodda uu siiyey qofnimo ayaa ku gaaraya. waxaa xaqiiqa in Allah subxaanahu wa ta'ala qof kasto anaga naga mid uu awood siiyey laakiin waxaa suurtagal ah inay awoodaheenu kala duwan yihiin sida ay u kala duwanaayeen Khalid awoodiisa iyo Abu Hurayra awoodiisa si u kala duwanaayeen. Umar bin Khattab iyo Abu Bakr si u kala duwanaan. qof waliba ilaahay wuxuu siiyey awood aqli iyo dadnimo asaga khaas ah. marka inaad hankaaga gaarto ma awoodaada ku tashanaysaa mise awoodaada ma taqaan. su'aasha labaad ma waxaad ku tashanaysaa inaad maamusho oo aad control garayso habitkaaga dabeecadaada daily practice-ka waxaad u samaynayso mise waxaad ku tashanaysaa inaadan controlin habitkaaga oo potentialkaaga ama maaragtay awoodda Allah ku siiyey subxaanahu wa ta'ala aad ku guulaysan lahayd ay gacantaada ka baxdo. remember waxa cajiib ah inuu qofku isweydiiyo noloshu waa dabci waay waa dabeecad waay waa waxa aad samayso daily u samayso waay. haddii maalinkaaga aad wanaajiso waxaa suurtagal ah inaad wiigaaga wanaajiso kadibna bishaada kadibna sanadkaaga. su'aasha saddexaad waxay leedahay ma waxaad ku rely garaynaysaa inaad luck tahay ama aad nasiib noloshan wax ku gaarto markii laga yaabo inay ka hor yimaadaan dadka aad nolosha ugu qiimeynayso inay ku ignore garayaan inaad encounter garayso ama aad wajahdo aad face garayso obstacles aad iyo aad u fara badan inaad salka inta dhulka dhigto aad dhahdo waxaan ku rely garaynayaa oo aan ku tashanayaa ilaahay awoodiisa iyo taladiisa iyo inuu Allah iga dhigo inaan luck fiican ama nasiib fiican leeyahay laakiin awoodaada iyo tabartaada iyo qofnimadaada aadan tijaabin. intaanan marka chapter ka gelinin haddaba su'aalahan isweydiiyey waxaad isweydiisaa tan ugu horeysa oo ku dhahaysa ma waxaad u baahan tahay inaad talentiga Allah ku siiyey subxaanahu wa ta'ala aad fanjisho oo ku xisaabtanto ma waxaad isleedahay habitka iyo dabeecadda iyo dabcigaaga ayaad absolutely dabagelaysaa wax ku qabsanaysaa mise waxaad isleedahay luck ama nasiib yaad ku rely garaynaysaa oo meel u fadhinaysaa. dadka inta badani ama ha ogaadaan ama aysan ogaanin waxay u qabaan inay dabeecadooda iyo nasiibkooda ay wax ku helayaan laakiin in badan oo anagoo muslim oo Allah aaminsan subxaanahu wa ta'ala bisinka aan akhrina oo bismillaahir rahmaanir rahiim baan wax badan waxaan u baahnaa inaan ka fahno Allah rahmadiisa adduunkan taala inay caam ku tahay qof kasta oo abuura inuu Allah subxaanahu wa ta'ala qof kasta jaanis u siiyey inaadan ku rely garaynin only inaad maaragtay luck aad ku fakirto laakiin dabcigaaga dabeecadaada dadnimadaada qofnimadaada aad goolkaaga ku gaarto insha Allah ta'ala hadii la hado anna haday su'aalahaas ay positive ku yihiin ila aad waan israacno inaan chapter ka hoos galno oo aan aad iyo aad wax uga barano insha Allah ta'ala hadii la hado.